waxaynu gelaynaa qodob ka mid ah qodobada xeerka xisbiga oo ah guddoomiyaha iyo ku-xigeenada in shirweyne xisbi lagu doorto tii baynu hadda geli doonaa. Inta aynaan gudagelin guddida qabanqaabada ee hore waxay soo martay oo hawleheeda ka mid ahaa diyaarinta wixii looga baahdo cidda u tartamaysa guddoomiyaha iyo ku-xigeenada. Runtii way iska jiraan hadallo ah, waa aroos, waa cid baa loo tumayaa, waxay markhaati ka tihiin muddo inaynu ku celcelinaynay tartanku inuu furan yahay, cid kasta oo ka mid a xubnaha xisbiga inuu u furan yahay, xataa maaha golaha dhexe, golaha dhexe musharaxiinta oo qudhow u furan yahay, musharax madaxweyne iyo ku-xigeenka unbaa golaha dhexe, qofka golaha dhexe u furan yahay. Laakiin kani wuxuu furan yahay qof kasta oo xisbiga ka mid ah oo xubinka ah oo ergada shirweynaha ka mid ah. Waad ogeydeen muddaanu soo wadnay, muddaanu u qabannay, muddo bila baanu lahayn halasoo xeraysto wixii macluumaad, wixii looga baahan yahay ee shuruuda ah, dabaajiye lacag baa lagu xidhay, waayo waqtiyo hore waxay inaga soo maray, shirarka hore markay kusoo maray waynad ka faa'iidaystaa wixii kusoo maray. Sidaa daraaddeed, iyadoon cidna laga xidhin, cidna loo diidin, qof waliba uu u tartami karayay guddoomiyaha xisbiga, qof waliba uu u tartamayay guddoomiyaha ku-xigeenka xisbiga ee koowaad, qof waliba uu tartamayay karayay ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraadba, oo cid ka xidhneed aanay jirin, waxay ku soo urureen 7 xubnood ayaa u tartamay, ayaa annaga noo keenay wixaanu uga baahannay ee ahaa shuruudihii. Guddoomiyaha xisbiga hal shaqsi ayaa noo keenay cid kulama tartamin, cid kale oo keentay ma jirin, xataa cid aanu ka diidnay ma jirin. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka afraad baa waxaa soo doontay 3 qof. Waxaa wareeggii labaad usoo gudbay oo shuruudihii soo buuxiyay 2. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahayna u baryana inuu barakeeyo, Ilaahayna uga baryana inuu if iyo aakhiraba wanaagga xisbigiisa u galay mid ka badan siiyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo tanaasulay. Sharaf bay u tahay, karaam bay u tahay, abaal xisbigiisu u haya bay u tahay, abaal aynu wada hayna bay u tahay, taariikhu xisbiga ku leeyahay bay ku tahay, waa raggii hore xisbiga, waa gole deegaan buu ka soo bilaabay, ilaa maanta halkaas u joogaa. Wuxuu gartay inay cid kale maanta meeshii buuxiso ayuu gartay. Aad iyo aad baanu mar kale ugu mahadnaqaynaa dhammaanteenna, aanu wada ducayno Ilaahay inuu fii aakhiraba barakeeyo isaga iyo ehelkiisa iyo ubadkiisaba. Sidaa daraaddeed, waxaa u tartamay halkaana u soo hadhay hal shaqsi baa u soo hadhay. Ma jirto cid iminka halkan la odhanaya ka tartamaya. Dadkii hore shuruudaha soo buuxiyey ee faylashoodu ay bisha furnaayeen oo keliya unbaa halkan laga soo jeedinaya in loo codeeyo. Waynu gudageli doonaa guddoomiyaha xisbiga. Waxaa isu soo sharaxay guddoomiyihii hore ee xisbiga ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isu soo sharaxay. Marka waynu bilaabaynaa cidda ogol inuu 5 sannadood ee soo socda guddoomiyaha xisbiga ahaado Muudane Muuse Biixi Cabdi gacanta taagto. Waa unanimous weeye 5 sannadood ee soo socda guddoomiyaha xisbiga waxaa ah Muudane Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga waxaa isu soo sharaxay oo isna noo keenay shuruudihii soo buuxiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee koowaad
مدن وزير محمد كاهن أحمد محمد كاهن عدة أقول إنه شنت الصنادل صوص على النقود قدومي كحين كبار الحزب قاعد هتكت ويا دتشيا وصيدو كلا ويوناني مسوي قدومي كحين كلبات لبات وحوش الرحان ويسنا الشرودي سوب بحيي مدانة أحمد عبد الحسين أحمد عبد الدارق ويا فريستا إساقونا ويوناني مسوي قدومي كحيين كأفر صدحات وحوش الرحان مدانة حسين آذن عد ورنا حلك نهي كعن ثلاثة ويا فريستا وصيدو كلا إسنا قدومي كحيين كأفراد وحوش الرحان وأن عيد الله الرحنين مدانة وزير محمد حسن سعد ساكن كعن ثلاثة ويا كعن ثلاثة هل كان واحد يقول لما ضي مش قدومي كحيين نادي حسبي لقى بلابا مانتا وأي بشو تهاي شنتي بشا حسبي كل مية وحي يا شيء مامل شن سنوات عصب سي وادي دونا هدي له عفمات كجرسيو قدوميها وحجينك كوبات لبات صدحات يا أفراد وآه رجع هلك صوصا فن هلك فريا عدي دي عد كام مستمع دينا مشرتو وحا أنو ما هذا غير يركض هلك فريدا سيدا كرامة ده يشرف تله احترام كله عدكو دو موتية وحنو كدرينا بريتو شركو وصعونا يا وحلا سحين دونا وحبنيه قولا دحة وحان عطسان انا مرها دي ايما كلا قرانا يا قولا دحة سيدا ديگا مد اما قبلد اوكال ليهين ان لا صوحو لو وادر دارا ان لا صوحو لو داد حسبيهانا ان لا صوحو لو داد كي حسبيه اللي ويقاني ان لا صوحو لو dadka aan lagu aqoon boodboodka iyo duulduulka iyo socodka iyo maalinba xisbiga iska yibiyaan waxa kale oo aan ku dardaarmayna deegaan waliba uu garanayaa tirada uu leeyahay 120 buu ku dhufanaya oo hablo dumar kasoo dhigaya dumar lagama qaban doono yay nagula soo lugoyn tirada la siiyay cidii dumarka loo qoondayay aanay ku jirini yay nagula soo habsaamay nimankaba waaye waxaan u dhiibayay imikana oo afka gudoomiyaha iyo ku xigeenada xisbiga ku hadli doona madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waan u geyn doona bismillaahir rahmaanir rahiim maanta waxay la tahay shalay baan u hadlay sidii maxaan ku raahdaa dadkii hore ee aad u hadli jiray oo dheereeyo maanta kelmad ma hadda qumaar u kacay anoo ka wakiila gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ka labaad ka saddexaad iyo ka afraad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ergadan iyo bulsho weynta kulmiye oo muddo 18 sano aan ku jiray fulintooda iyo hoggaankooda iyo gudoomiyahooda intayda badani oo intaaba nagu dulqaatay naguna aaminay xilka xisbiga maantana xilka culusna saaray aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ergada iyo taageerayaasha kulmiye oo dhan haddii waad mahadsantihiin waana karaamayseen xil culus baa noo dhiibteen waxaad noo soo raacisaan duco iyo inaad talada iyo taageerada nala ag joogtaan haddaanu qaldanana saxdaanuna qabataan annaguna aan adduun qabsoonno saasaynu xisbiga ku wadanaa hawshiisa qodobka labaad kulmiga waa xisbi ballaaran waxaa kaloo nala qabanaysaan xisbiyadu waa meel arrin lagu gorfaynayo la iskaga hor imanayo ra'yi kala duwan la midaynayo waxaanu jecel lahay cid kasta oo ra'yiga wadata laga bataa
inay u dulqaadato oo u hoggaansato kulmiye bedelkiisu halkuu maray haddii kale kulmiye dhaba maaha hadduu ka xanaaqo codka waa laga batay oo ka dudo kulmiye dhaba maaha anaga hadii uu wax naga tirsadana wuxuu leeyahay golaha dhexe mustanbeedkiisii taageerayaashii intuba ciddii wax qoosata inaynu waarino oo nu iswadanno ku cadho ku maqan iminka iyo ku joogaba iyo ku cadhoon doonaba inay xeerno ahaato xisbiga in la ysku wado uu sidaa ahadu qaranka ku hoggaamiyo oo ogaadaan taageerayaasha kulmiye inuu qaranku laba goor cod aqliibada ku yidhi ina hoggaami xisbiyadii koroo jooga iyagoo qarankan u turaaya inaynu taa ilaalinaaba waajib oo la xusuusnaado mar waan ku dardaarmaya waxaa kaloo doonaya inaan ka caddeeyo sida xeerka qodobka afar iyo tobnaad ee xeerka afar iyo tobnaad iyo xeerka xisbigu dhisayaan inaan halkan ka caddeeyo labadii goor ee aan laga dooran lahaa aan isu taagi lahaa guddoomiyaha kulmiya labadiiba waa la igu doortay waanan isu taagay waxaa hubaala haddii alla yidhaahdo doorasho dambe anoo oday ka haddii ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo oon tartan ku jirin inaan xisbiga ka mid noqon doono taasina waa caddahay xisbiga guul baan u rajaynayaa iswadashaan u rajaynayaa qaranku kalsoonidiina siiye inay sii kordha mooye inaanay hoosi dhicin baan rajaynayaa intaa xisbiga laga arkaan ayaa rajaynayaa cid kasta oo dhexdeenna wax ka tirsanaysana waxay noo baahan nahay inaan iswadanno isu waarino kala garabsanno duulduul waynu ka weynaanay xisbi ahaan duulduul iyo fudayd iyo cadho deg dega waynu ka weynaanay intaasaynu soo marray xisbigu waa waayo arag taasina waan ku dardaarmayaa aad iyo aad baa mahadsantii wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu